kulanti wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogaha dunida ee ku soo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeena waxa ku soo gudbin doonaa qiso ku saabsan isku dayga dilka ee lagu maalgeliyay hal bilyan oo dollar ee madaxweynaha dalka Masar oo ay ka dambeeyeen Itoobiya, Ikhwaan Muslimiin iyo kooxaha Islaamiyiinta ee Suudaan. Hardanka Suudaan, Itoobiya iyo Masar ee Wabiga Niil iyo Itoobiya oo soo dhaweysanaysa Ikhwaan Muslimiin si ay uga aargudato dalka Masar iyo xugo kale ayaan idin soo gudbin doonaa. Kadib imaatinkii wafdi masaari ah ee ka qaybgelayay shir madaxeedkii ee ka socday caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, xaflad soo dhaweynta ee rasmiga ahayd waxay ka dhacday garoonka diyaaradaha, halkaas oo Mille Sanaawi oo madaxga ahaa madaxda qaabilaysa Midowga Afrika uu soo dhaweeyey madaxweynaha Masar Xusni Mubaarak, isagoo ku sii sagootiyey gaadhigiisa ee geyn doona xarunta shirka. Intii wafdiga Masar ay ku socdeen xarunta shirka ee Addis Ababa, qaar ka mid a baabuurtooda ayaa rasaas lagu furay, balse ciidamada ilaalada u ahaa madaxweynaha Masar ayaa ku degdegay si ay uga jawaabaan weerarkan dembiga ah ee lama filaanka ah, waxayna ku guulaysteen inay dhaawacaan laba ka mid a kuwa weerarka soo qaaday, laba ka mid ahna waa la dilay. Tani waxay ahayd wixii uu baahiyey telefishinka Masar 26 June 1995 oo noqotay hadalhaynta ugu badan ee waddooyinka Masar, halka wafuud u ambabaxeen qasriga madaxtooyada ee Masar si ay u soo dhaweeyaan madaxweynihii hore ee Masar Maxamed Xusni Mubaarak oo ka badbaaday saacado uu ka hor shirqoolkaasi la doonayay in lagu dilo. Mubaarak wuxuu ku sifeeyey kuwii weerarkaasi soo qaaday kuwo tabar yar, wuxuuna ka sheekeeyey faahfaahinta tegitaankiisa garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa, kadibna wuxuu raacay gawaarida gaashaman, wuxuuna sheegay in ilaaladiisu ay hubkooda ka qariyeen maamulka Itoobiya oo isku dayayay inay yareeyaan hubka wafdiga. Markii kolonyada la weeraray kadib, wuxuu la soo noqday isagoo wata baabuurtiisa gaashaanayd garoonka diyaaradaha, wuxuuna la kulmay madaxweynaha Itoobiya oo u muuqday mid wareersan, balse Mubaarak aad buu u deganaa isagu xilliga. Wuxuu yidhi looma baahna in la boqo, ma jirto sabab loo boqo. Kadibna markii uu yimid Qaahira, wuxuu diiday inuu maro baaritaan caafimaad maxaa yeelay wax saameyn ah kuma yeelan weerarkaasi. Wuxuu intaa ku daray in dhismaha kooxda weerarka soo qaaday laga kireeyey shaqsiyaad reer Suudaana waxayna ahaayeen filo raaxo badan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay dhalashada mid ka mid a kuwa weerarka soo qaaday inay u dhasheen Suudaan, wuxuuna ku sheegay inaysan jeclayn inay eedeeyaan, laakiin kuwaasi waa xaqiiqada. Waraysi telefishinka laga sii daayey Amar Muusa oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ee xilliga ay wax dhacayeen kadibna la wareegay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, wuxuu yidhi Mubaarak ayaa ka cagajiidayay inuu aado Itoobiya, laakiin wasiirkiisa arrimaha dibaddu wuxuu kula taliyey inuu tago iyo sida loogu baahan yahay inuu ka qayb galo shirkaasi xitaa hal maalin ama maalin barkeed. Cumar Suleymaan oo ahaa madaxii sirdoonka guud ee wakhtiga ayaa goobjoog u ahaa dhacdada. Suleymaan wuxuu yidhi wax kasta waxay leeyihiin daawo, waxaan go'aansaday in wafdiga Mubaarak la raaciyo baabuurta gaashaaman oo la socda Mubaarak. Muusa wuxuu sii waday sharaxaadiisa isagoo sheegay in aag qiyaastii 1 kilomitir u jirta garoonka diyaaradaha ay dableyda hubaysani u muuqdeen in rasaas ay ku furaan kolonyada madaxweynaha ee wafdiga Masar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Muusa ayaa sheegay in uu la kulmay Mubaarak diyaaradda isagoo doonaya inuu ka ambabaxo Itoobiya oo dib ugu laabto Masar, waxaana ay ka codsadeen inuu ka soo dego diyaaraddaasi oo uu ka qayb galo shir madaxeedka. Mubaarak wuxuu ogolaaday inuu raaco Muusa, wasiirkiisa arrimaha dibadda, oo ay weheliyaan Cumar Suleymaan, taliyihii sirdoonka, waxayna ku noqdeen shirka Addis Ababa. Dhanka kale, sarkaal sare oo masaari ah Major General Rafaad Al-Xujeyri oo sannado badan ka shaqaynayay ilaalada Mubaarak ayaa ka sheekeeyey qisada, isagoo sheegay in Masar ay ka dalbatay Itoobiya inay siiso gawaarida gaashaaman si ay u ilaaliso madaxweynaha, laakiin waxay Itoobiya ugu jawaabtay inay ka warwareegayso. Sidaa awgeed, madaxweynaha Masar wuxuu watay gaari gaashaaman oo wada Masar u weheliyo oo ay dheer tahay
shaqaalaha ilaalada ee Masar oo la socday Jeneral Rafaad wuxuu sheegay in gaari laga soo bixiyay waxa qarxa oo xidhay wadada kolonyada halka kuwa weerarka soo qaaday ay bilaabeen rasaas iyo inay toogtaan nin Itoobiyaana oo amni oo ka soo degay gaariga la socday kolonyada madaxweynaha Masar si baaritaan ay ugu sameeyaan arinta Xujeeri ayaa intaa ku daray in ilaalada Mubaarak ay isku dhaceen kooxda weerarka soo qaaday inay ku guuleysteen inay dhaawacaan isagoo xusay in Mubaarak markii dambe uu ku abaalmariyay bilad ciidan iyo safarro xajka ah saraakiisha la socday sanadkii 2013-kii wargeysyada Masar waxay qoreen qirashada Xuseen Shumeyti oo lagu eedeeyay isku dayga dilka ee madaxweynihii hore ee Masar Xusni Mubaarak wuxuu yidhi haddii isku dayga dilka ee Mubaarak uu guuleysto xaaladda Masar isma bedeli doonto maxaa yeelay cidda bedeli doonta waxay ka mid ahaan lahayd xisbiga xukuma ama wiilkiisa Kamaal Mubaarak intaa wuxuu ku daray in kooxda Islaamiyiinta ee Masar ay bilaabeen rabshado iyo hub qaadasho sagaashamadyadii oo ay qayb ka ahaayeen isku day dil oo lagu doonayo in lagu dilo Mubaarak kadib markii tirada Islaamiyiinta ee la xidhay ay gaadheen ilaa 60,000 oo qof iyadoo aysan jirin fursad ra'yi dhiibasho ah ama mudaharaad nabdoon waraysi uu siiyey barnaamijka markhaatiga ee ka baxa Al Jazeera hoggaamiyihii hore ee geeriyooday aasaasihii dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee Suudaan Xasan Al Turabi wuxuu sheegay in kaliya uu ogaa dilka ku xigeenkiisa Cali Uthman iyo ku xigeenkiisa xogiyaha guud ee jabhada Islaamiga ah oo uu sheegay inuu ku lug lahaa dilka Mubaarak Al Turabi ayaa xaqiijiyay waraysi la sii daayay 2016-kii lana duubay 2010-kii inuusan ka warqabin dilka ka hor wuxuuna la kulmay saraakiilsa sare oo ka tirsan Suudaan maalmo kadib dhacdada Al Turabi ayaa sheegay in howlgalka lagu maalgeliyay lacaga gaadhaya ilaa iyo 1 bilyan oo dollar oo ka yimid dhaqdhaqaaqyada oo fadhigoodu yahay Masar Suudaan iyo Itoobiya lafteeda wuxuuna sidoo kale xaqiijiyay baaritaanadu inay sheegeen ku lug lahaanta xubno ka tirsanaa kooxda Islaamiyiinta ee Masar tani ma ahayn isku daygii ugu horeeyay ee lagu qorsheeyay in lagu dilo Mubaarak sanadkii 2017-kii dukumeenti Ingiriis ah oo ay sii daysay warbaahinta Britain waxay ku sheegeen in macluumaadka Ingiriiska uu shaaca ka qaaday in Masar ay ku wargelisay maamulka Ingiriiska macluumaad faahfaahsan oo ku saabsan shirqool lagu dilayo Mubaarak 6 maalmood ka hor booqashadii uu ku tagay London 1983-dii si kastaa ha noqotee booqashadiisu waxay ku dhacday jawi degan iyadoo aysan jirin dhibaatooyin xagga amniga ah si kastaba isku dayga dilka ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa weli ah isku daygii ugu caansanaa ee Xusni Mubaarak iyadoo iska hormaadyada ay daba socdeen askar Masar iyo Suudaan oo ku dagaalamay xadka Suudaan iyo Masar ciidamada Masar ayaa ka adkaaday ciidamada Suudaan muranka 3 xagal ee Xaliyeeb iyo Shalateyn oo u dhexeeya Suudaan iyo Masar waxaana isku dhacyada Suudaan iyo Masar ee xagasha ay horseeday ilaaqaadka Masar iyo Suudaan taas oo dhabaha u xaadaysay in Addis Ababa ay dhisto biyo xireenka Wabiga Niil maanta 26 sano kadib Qaahira iyo Khartoum waxay isu abaabulayaan sidii ay uga hortagi lahaayeen hanjabaadaha Addis Ababa iyadoo ay soo dhowdahay buuxinta 2aad ee biyo xireenka weyn ee Itoobiya hadalhaynta ayaa sii kordhaysa ee ah ikhtiyaar military oo miiska saaran sida shaaca ka qaaday telefishinka Al Jazeera ee xaruntiisu tahay Dooxa Itoobiya ayaa laga yaabaa inay soo dhawaysato ikhwaan muslimiin si ay uga aragudato Masar iyo Suudaan ee ka dhanka Itoobiya iyo taageerada ay siinayaan TPLF